قرآن كو شيغيناها نورو نورو حدي وحيالة بدن آت كو فكتي والله جنبات كو قليتان ها كو دقدقين ها نو كو دقدقين جيدا لما قرعانا تيرا طلقان او شيغينا إسلامان او شيغينا دولدان او شيغينا انتي النصبية نكاحكيانا او شيغينا حان نلون نبدقلي يوم مرستا حان نلون نبدقلي حانتيدينا وحا وحيا سيدات كان كقورو اللي ليا ونول كون دينا دعايو محكمة دي رعفانكو ورقد اسوسا ايي اسكا دغتاي نوتاي غار لولاي اي وركيده اي واخ كو كنت waxaan u sheegayna madaxda dawladda meeshan dhibaato ka soo socota dadka qaar ee tujaar harbiga waxay wadaan in umadu islaaydo waxay qayb ka tahay abni darada ka socota magaalada in dadku islaayo dadkii dadka shaqeysanayay way dad raba inay dhigeyna miirtaan way anaga shacab dhibanaanahay kor iyo hoos u dhibanahay maalin walba dib u joogna haddana guriyeheen aan nagula imaad odayaasha wax garadka dhaqanka iyo siyaasiyinta Beeshacayr oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa cabasho xoogan ka muujiyay dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan shakhsiyaad ganacsata kuwaas oo doonaya in si xoog ah ay ku qaataan dhulkooda dhulkan oo ku yaala degmada Garis Valley gaar ahaan bartamaha suuqa tabeelaha ayaa cabirkiisu waxa uu yahay 4 lagu dhuftay 44 waana dhulka kooban 4 boos waxay tilmaameen dadkan in dhulkooda la doonayo in lagu darsado dhul ay leedahay dawladda Soomaaliya kaasi oo dhinac ka saaran waxayna sidoo kale dadkan sheegeen in xayiraad lagu soo rogay dhulkooda oo aan wali la furi karin ilaa amar dambe dadkan ayaa sheegeen dhulkooda loogu heliyay isla markaana maxkamadda gobolka Banaadir ay sifo sharci darro ah ugu xukumisay dhulkan iyagoo aan lagala kaashan waxay soo bandhigeen dukumentiyo cadeynaya lahaanshaha mulkiyadda dhulkan iyagoo sheegay in dadka ama shakhsiyaadka dhulboobka ku haya dhulkooda ay wataan dukumentiyo ay sheegeen inay yihiin kuwa been abuur ah kuwaasoo sheegeen in laga soo sameeyay Cabdulle Shideeye madaxda sare ee dalka ayay ugu baaqeen in la tixgeliyo cabashadooda isla markaana ay ka qabtaan dadkan dhulboobka ku haya dhulkooda haddii aan la tixgelin cabashadoodana ay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin in nin la yiraahdo Nuur Cali Warsame uu warqado footshariyo u soo goosto oo uu yiraahdo anaale ee dadna iyadoo maxkamadii xiran yihiin xilligay fasax ku jireen oo fasax galayeen warqad inta loo soo madmadoobayo oo yiraahdo nin hebel aan ka soo gatay waa adduunya gadoon soomaaliyeey cadaalad waxaan ahayn oo wax ku socon karaan ma leh heer waxaa la marayaa qofkiiyo socda la yidhaah anaale qofkan war ilaahay ayaa wax leh kanna annaga allana makaniyey waxaan ka digaynaa Nuur Cali Warsame nin guri muraayada ku jira dhagax ma tuuraa la yidhi dhulkan annaga iska leh dukumentigiisi waa ka halkaas yaalla waa kuwaas dukumentigiisi xukunkii maxkamaduhu waa kuwa halkaas yaalla ankee aad nagu dacweysay adeer si qaldan haddii xoolahaada aad dad uga gadatay min fadlakum ka doono waxaadii laakiin kanu annaga iibna nagama ahan cidnana ka yeelimayno cidnana uga hamramayno uga baqimayno waxaan u sheegaynaa dawladda waxaan u sheegaynaa madaxda dawladda meeshan dhibaato ka soo socota dadka qaar ee tujaar harbiga waxay wadaan in umadu islaaydo waxay qayb ka tahay abni darada ka socota magaalada in dadku islaayo ay qayb ka tahay billa calaykum waxaan codsanaynaa Nuur Cali Warsame waa ka astakoonni qabiilaan uga astakoonni qoys jufa hoosaan uga astakoonni nabadoonkiisaan uga astakoonni isagaan hor fadhiisanoon ka astakoonni ha nala ka qabto haddaan nala ka qaban dawladdu ha isku kaana fasaxdo dhulkan agoontu leedahay waad u taqaaniin inaad ku marqaati furtaan marka hore cidda iska leh marka labaadna waxaan rabnaa maxkamaduhu hadda ka hor fooj jiriyay xukumeen annagu waxaan haysanaa dokumentigii xalaasha ahaa oo dhulkaas uu ku soo baxay waxaan ogolnahay meel fagaara in nala keeno waxaan ogolnahay hay-adaha ku shuqulka inay baaraan waxaan ogolnahay meel kasto dokumentigaas la geeyo in lagu halkii muxuu ahay laga saxo laakiin waxaanan ogolayn foojiri iyo xukun habeenimo ma ogolin waxaan leenahay Nuur Cali anaga qabiilna naguma dhici karo dadnama kanama dheera laakiin dowladda iyo cadaalad darro nooga helin oo markii u yaraato ay tiraa waa kaas iska dhac markii cidii wax laga qaato laakiin cadaalad darro gacmaan lagu qaban annaga dhulkanaga annagoo degan ayaa Nuur gatay sifo aan sharciga baal marsa ugu gatay waa soo gatay yiri
واسدا او هذا كيس عبد الرسول واحد من وراك سوق قاتب كن نطانيو ما هو عبد الرسول واحد من عنده ما هوده إن يدل عن قف كي ملكيلة على وريتين أو ملكيلة جانت كويس أو دي بنتي سلايسن إن يقاطو نروح على أن عدي وحكاية تدي وحكاية مغين ودارا أن أنا نبتقلي ما هي ده إس دعاء ما إستلمية نورو والله يحصوها أن يحصو محكمة لها ذلك وحالا أن هاي عدل اللي حمدا محكمة ده قبل كير عفانكو أي نقول رغمين محكمة ده السراء وحكا أسرنا إنا اللاشو سفا غاران عرين تاسلو أركو أي شيغان عيان إليهن والله أن هاي وحاكو جرى دول دولة ديت أو وحاكو جرى دول دولة ديت أو معركة المعترف واللي يقانو أو وكالة ده een falkaha iyo maaratay iyo falanka ay leedahay oo anaga jahada maaratay bari naga xiga waxa kale oo jahada galbeed anaga naga xiga washada washadii cadceeda anaga jahada kale naga xigta waxa kale oo anaga koonfur naga xiga wadada af gooye dhulka tilmaamahaas leh ee ku soo baxay damanyaale oo meel walba laga heli karo ayayna cali warsame iyo niman qowleysata ah oo maaragtay la shaqeysta ودنا دكتين إني بابان. مركي كوادي ندعويين أنا قصيد عادة أو أقرب حنا وحنا تغنى محكمة دا. محكمة دا وحنا أوش يجني إن دول كاسي وأنا جا أنلاين نهاي دكومنتين عن أوه يسنو دكومنتين أوه يسنو وياه دكومنتي صحة أو دم يعلى أه. محكمة دي أنت اسمع كان أنا سمين لك دي وحي سمين سي أو أنا جا محكمة مركز أنا أنت أنا سمي إن كده وحي سمي سي أو أي ماركتي أي محكمة سمي سي إن أي سمي صا محلها هي إن بارتاني سمي سي محكمة دي مركز محكمة دي بارتان سمي سي وحارب إن تكمين تيجي إن يتكمين تقدر تقاضي ما دع مداسي تكمين تيجي أيك إلا هاي أنا جون لو قاضي تكمين تيجي إني ولا قت جاي tiyo jirta dokumentigeeni waxaan cusan in la qaado la soo baaro iyadoo taas isan dhicin waxay soo saareen xukun maxkamada raacbaanku markay tageen waxa soo baxay kala saaridii gobolka banaadir oo aha dokumentigan ka wax leh waxa wax yeeshay dadkan ka guuray leeyahay dhulkoodi la dhacayo maxkamada raacbaanku warqadaas hoos ayay iska dhigtay nootaayo gaar loo leeyahay warkeeda ayay wax ku xukuntay la yaab labaad ayay noqotay dadkii wax lahaa oo dokumenti damayaal ah haysta gobolka banaadirna uu u soo saxay oo u tasdiiqay oo yiri ayaga iska leh maxkamadii raacbaanku ruu inay saasi soo iska badhaaftay gobolka banaadir iyadu waxay rabtay xukuntay hadda waxay u soo jeedinayaan maxkamadda sare ee dalka oo loo sameeyay marka maxkamadaha hoose wax qaldan in aan qaladkaasi uu san noqon go'aanka ugu dambeeyay ay wax saxdo waxay ka codsanayaan dadkan la dhacaya in wuxooda ay fiiriso xukunada lagu xukumay oo qof kasta fahmi kara in baal marsay in qaabki wax loo xukumi jirana la laalo maxkamadda sarana ay dadkan xaqoodi u soo celiso oo laga celiyo dadka doonaya xaqooda si baadil intay ku qaataan maxkamadana si qalada inay ugu xukumaan ana Soomaali Shabeelle TV Muqdisho abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.